gudmyaha golaha wakiilada somalilan mudane yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon ayaa warqadii u gudbiyey madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waxa uu ku sheegay in madaxweynuhu saan dastuurka waafaqsaneyn wuuu soo ceyyey labadii xeer ee golahu hore codka qalbiyadda ah ugu ansixiyeen qoraalka uu guddoomiyuhu u gudbiyey madaxweynaha ayaa u dhignaa sidan isagoo ka duulaya habraha xeer dajinta oo ku tilmaaman qodobka toddob yo toddobaatanaad farqaddiisa labaad ee dastuurka oo loo kala akhriyayo qodobka koob iyo lixdanaad farqadiisa labaad ee dastuurka oo waajibinaya in labada gole hal mar uo keli ah mid walba uu kakeli ku celin karo mashruuc sharci ee uu ansixiyey isagoo tixraacya kuna taariikhaysan bishii tobnaad bishii tobanaad oatnlada kuno kooblaaatanka ujeedadiisuna ahayd dib soo celinta xeerka shaqaalaha dowladda ee madaxweynuhu golaha wakiilada dib ugu soo celiyey xeerka shaqaalaha dowladda isagoo ku tilmaamay inaan golaha wakiiladu mar labaad xeer dib ugu celin karin golaha guurtida isla markaanay ka hor imaneyso qodobka todobiyo toddobaatanaad aiisa labaad ee dastuurka kaasoo dabeecad ahaan yo muxurahaanbal la mid ah khabraca xeer dejinta ee ay mareen xeer lambar koobi sagaashan laba kun iyo saddexiyo labaatan iyo xeer lambar afariyo toban laba kuniyo saddexiyo labaatan isaga oo tixiraahaya qoralada qoraalka madaxweynaha kuna taariikhsanaa bishii kobaad laba yo labaatankeeda labada kun iyo afariyo labaatan isla markana ujeedadiisu ahayd jawaab celinta codsi soo celin xeer xeerarka kale ah xeer namber koobiyo sagaashan laba kunyo sadex yo labaatan iyo xeer namber afar iyo toban laba kun iyo af saddexiyo labaatan adaga oo tix raacaya qoraalka cabashada ee golaha guurtadu ku soo gudbisay kuna taariikheysan bishii koobaad koob y laaatan laba kuniyo afariyo labaatan wujeedadiisuna ahayd soo celinta xeerar aan dhammaysan jalanjarooyinkii sharci dejinta iyo qodobada koblabsdeed yo toddobaatanaad faqadiiso koowaad xalafata waxauu halkan ku caddaynayaa maanta oo taariikhdu tahay bishoaankeda labada kun iyo afariy labaatan in qoraalka celinta xeerarka sare ku xusan ee madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan u gudbiyay golaha guurtudu ay tahay mid aan waafaqsanayn qodobada sideed iyo toddobaatanaad farqadiisa saddexaad ee dastuurka oo caddaynaya in madaxweynuhu xeer ku celin karo golaha wakiilada oo keliya muddo koob iyo labaatan maalmood gudahood ah laga bilaabo taariikhda loo guddiiyey haddii ay jirto sababo sharci oo dastuurka waafaqsan sidoo kale hanaanka aada u adeegsatay awoodda dastuurka waxay ka hor imaneysaa qodobbada qodobka sagaashanaad farqaddiisa koobyo tobnaad qodobka sagaashanaad farqadiisa afar iyo tobnaad oo waajibinaya in madaxweynuhu xilkiisa u fulinayo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka xeerarka kale ah xeer namber cooby sagaashan laba kuniyo saddex iyo labaatan iyo xeer namber afariyo tobna laba kun iyo sadex yo labaatan waxa golaha wakiiladu si dastuurka waafaqsan u gudbiyey madaxweynaha taariikhdu markii ahayd sideedi tobankii january labada kun i afariy labaatan sida awgay labadaas xeer waxay horyaalleen xafiiska madaxweynaha si waafaqsan qodobka sideed iyo toddobaatanaad farqadiisa saddexaad waxaana u furan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan inuu ka guto waajibkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka toddobiyo toddobaatanaad farqadiisa shanaad iyo lixaad haddii madaxweynuhu ka qaadi waayo tallaabooyinka ku cad qodobka sideed io toddobaatan farqadii saddexaad muddo koob iyo labaatan maalmood gudahooda ah labadaas xeer si toos ah ayay u dhaqangelayaan xedhaqangal u noqonayaan xero dhaqangal ah golahuna waxuu kusoo ka soo saari doonaa faafinta rasmiga ah allaa mahadleh yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon guddoomiyaha golaha wakileda cimuride somaliland